sokeyo wala alo somali madi wali wasidi. Dhulka la yiraahdo Ooga Degeen ee markii dambe ku xoogeystay magaca qabiilka Ogaadeen ee deegaan Balaaran ku leh geyiga Soomaali Galbeed waa halka ugu horeysa ee laga fahmi karo baaxadda dhulka iyo dadka ku abtirsada beeshaas oo ka mid ah beelaha harti daarood oo la dhashay majeerteenka iyo dhulbahantaha. Ilaa iyo hadda waxaa la oran karaa Ogaadeen waa qabiilka kaliya ee si muuqata matalaad buuxda uga heysta saddex ka mid ah shanta Soomaalidu degto. Marka Soomaalilan iyo Jabuuti laga reebo dhulka Soomaalida intiisa kale, Ogaadeenku waxa ay leeyihiin aqbaliyad iyo matalaad buuxda, waxaa taasi u sii dheer in ay go'yaal badan ku noolaayeen dhulkaas. Waa mid ka mid ah bulshada waamo la isku yiraahdo ee qarniyo hore ku soo horeeray deegaameysiga Jubooyinka. Magaalada Afmado oo ah midda ugu taariikhda iyo deegaameysiga fog dhulka Jubooyinka iyo qayb ahaan koonfurta dalka waa deegaankooda. Hadba dhaqanka iyo dhaqashada ka jirta kolba meesha ay ka degaan dhulka Soomaalida ayaana saameynaya. Tusaale ahaan, waamo marka la joogo waxa ay ku caan yihiin dhaqashada lo'da. Magaalada Afmado waxay u badan tahay in qoys walba mooro uu lo'da ku xaristo uu leeyahay. Geesta kale, marka laga eego Soomaali Galbeed, waxay ku badan yihiin meesiga geela oo ay aad u dhaqdaan. Balse ma ahan afarta meesi xoolaad iyo dhaqashadooda midda keliya oo ay gaar ku yihiin. Waxay sidoo kale qarniyo badan ka mid yihiin galtibaxa ku soo horeeyay nolosha dhaqan dhaqaale ee magaalooyinka. Dad martisoorka iyo soo dhaweynta ku fiican, goob ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Ogaadeenku waxa ay runtii meelo badan door libaax leh ka qaateen soo dhaweynta dadkii u qaxay deegaanadooda iyo kuwii firxadka ku gaaray meelo ka baxsan xuduudaha dalka. Siyaasadda maamulka dalka marka la joogana waxa ay mar walba uga jiraan kaalin muuqata. Culimada Soomaalida kuwooda ugu aqoonta iyo afmaalnimada badan suugaanyahano ayaa ka dhashay ganacsiga ayay sidoo kale yihiin kuwa ugu horeeya. Cayaarta dhaantada la yiraahdo oo ka mid ah cayaar dhaqameedka Soomaalida, taas oo mar sii dhaweed aad ugu dhex baahday bulshada Soomaaliyeed, waa maskaxdii ka dambeysay. In si kooban la isku dultaago wax ku oolnimadoodana waxay runtii qaadanaysaa qormooyin badan, balse sida keliya ee lagu soo koobi karo ayaa ah in ay yihiin beel ballaaran oo Soomaalinimadu aysan ka maarmi karin, lafdhabarna u ah dadnimada iyo magaca Soomaalida. Ogaadeen in lagaaga sheekeeyo waxaa ka fiican inaad indhahaaga ku soo aragtid oo aad martidooda noqotid. Waa markaade wax nooga sheeg walaalaha Ogaadeen, ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yar aan isbarane, muuqaalkana la wadaag si ay kuula daawadaan. Sartanaga dhexiya kala sarmimaa.